waxaan leenahay ciidanka booliiska ha lala shaqeeyo iyagaa ummadda fusqiga iyo waxaa xun ka qabanaya habeen iyo maalinba way u soo jeedaan waana la socotaan mushaharka ay qaataan xabaddaynu ugu badheeraynaa xabadda xabadda oo dhacaysa ayaynu ka hortagaynaa shaqa ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa 412 nolo oo khamriya ku burburiyey gudaha maxkamadda gobolka Togdheer waxaana goobjoog ahaa goobtii lagu burburinayay khamrigaasi tirada badan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka taliyaha qaybta bileyska iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Togdheer ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyihii xukumay khamrigaasi niman khamri ka ganacsanayay oo magacyadooda la kala yidhaahdo axmed aadan cadib iyo cabdi maxamed cismaan kuwaasoo lagu soo qabtay baabuur land cruiser ah oo ay wateen oo lambarkiisu ahaa waxaweye 5158 somaliland gaadhigaasoo land cruiser ahaa waxay ku sideen 411 litir oo khamriga nooca loo yaqaana draytinka howlgal ay ciidanka booliisku howlgaleen ayaa waxay kaga soo qabteen tuulada la yidhaahdo qabri gorod halkaasi oo ka xigta hawdka magaalada Barco maanta maxkamadda gobolku waxay u fadhiisatay dacwadoodii waxaanay ku kala xukuntay dembiilayaasha midkiiba 3 sannadood oo xadhig ah iyo 3 milyan oo ganaax waxaa kaloo ay ku xukuntay gaadhigii khamrigaasi siday in lagu ganaaxo qiimaha gaadhiga marka la qiimeeyo ee wasaaradda gaadiidku soo qiimeyso 500% taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Togdheer gaashaalo dhexe cali maxamed faarax ayaa sheegay in ciidanka bileyska gobolka Togdheer ay had iyo jeer heegan buuxa ugu jiraan sida ay ula dagaalami lahaayeen mukhaadaraadka kala duwan ee lasoo gelinayo gobolka Togdheer waxaan u mahad celinayaa maxkamadda gobolka Togdheer xeraaninta gobolka Togdheer iyo ciidanka booliiska ee ka howlgalay soo qabashada khamrigan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga booliiska qabri gorod waxaan u mahad celinayaa ciddii soo diyaarisay kiiskan oo hogaaminaya gaashaale saldhigga dhexe taliyaha saldhigga daasi ciid axmed yaasiin iyo baarayaashiisii waxaanu diyaar u nahay oonaan ka daalaynin inaanu kala dagaalanno ummaddayada khamriga iyo maandooriyaha taliyaha howlgelinta ciidanka bileyska ee gobolka Togdheer ayaa isna dhankiisa fariimo adag u diray cid kastoo waqtigan ku howla ka ganacsiga maandooriyaha khamriga waxaanu diyaar u nahay mar kasta la dagaalanka mukhaadaraadka waanu ku hortaaganahay waanu sii laba jibaaraynaa ballanka iyaga ahaa ka taliyaha iyaga jaranka cusub iyo ka taliyaha qaybtana waanu sii laba jibaaraynaa shaad ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer ayaa isna ku bogaadiyay ciidamada bileyska siday had iyo jeer heeganka buuxa ay ugu yihiin siday ula dagaalami lahaayeen maandooriyaasha kala duwan ee lasoo gelinayo gobolka Togdheer sida ay sheegeen khamrigu gobolkan dhibaatooyinka maanta ugu waaweyn ee haysta ayuu ka mid yahay anoo guddoomiye maxkamadda racfaanka waxaan u mahadnaqnaa ilaahay baa mahadnaq iska leh ciidankan booliiska iyo dadkii shacbiga ahaa iyaga soo gaadhsiiyey iyo maxkamaddan gobolkee dadaashay maaha markii ugu horreysay ciidanka bileyska gobolka Togdheer khamri noocan oo kale ah ay soo bandhigaan islamarkaana ay burburiyaan balse ciidanka ayaa iyagu had iyo jeer heegan buuxa ugu jira sida ay ula dagaalami lahaayeen mukhaadaraadka kala duwan ee lasoo gelinayo gobolka Togdheer cabdilaahi maxamuud muuse xudayfi ariel t v gudaha maxkamadda gobolka Togdheer adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida